abuukar waa walaalkayga waxaan jeclahay si wanaagsan inaan kula shaqeeyo munaasabadani oo ahayd mid xilkala wareejina ayaa maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada afgooye waxaana halkaasi ku sugnaa maamulka cusub ee degmada ay xubnaha maamulka ka kooban yahay waxaana kasoo qayb galay maamulkii hore ee degmada afgooye guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhallinyarada iyo xogeyaha degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta waxaana gudoomiyaha cusubna waxaan lanaa soo dhowow soo dhowow soo dhowow hool wakiin taale afgooy oo idaad idaad ka oodan idaad buu ka oodan idaaddaas lakaga aada la rabo dhoob iska jira dhoobada laga biyo la rabo god iska jira godkaas laga soo biyas raba geetas fuul iska anjago haayo afgooy laga soo dajiyas raba hoosha meeshan taalatoo sahlan meeh garabka alla ha galo unana odayaashii dhaqanka haddii ana diyaar ankiigana inankii la shaqayno indhihii afgooyaa kula jira afgooya ruuxdoodaa kula jirta hore u soco shaqeey xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada degmada ee hadda lasoo magacaabay ee guddoomiyahan cusub ku-xigeenada u ah maa la dardaarmayaa waxaa dhici jirtay mar walba oo guddoomiye lasoo magacaabo waxa uu khilaaf ka imaanayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisi guddoomiye ku-xigeenada waxaan kula dardaarmayaa galka seefta hal gal baa la geliyaa mas-uulka ugu sareeya degmada waa abuukar maxamed cumar muudey asaga in laga dambeeyo cabdinaasir caalimow ayaa halkaasi ka hadlay wuxuuna sheegay in shacabka ay u baahan yihiin horumar iyo nabad degmada afgooye waxaa deeqda cadaalad degmada afgooye waxaa deeqda wax maqal degmada afgooye waxaa deeqda dheganuglaan mudanu guddoomiye mudanayaal xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay reer afgooye inay yihiin bulsho nabadeed una baahan yihiin maamul wanaag diyaarna ay u yihiin guddoomiyihii xilka wareejiyey iyo ku-xigeenkiisii arrimaha bulshada ayaa sheegay in maamulka degmada afgooye qabashadiisa ay dhibaato far badan dhibaato badana kursigaa u soo maray aniga haddana kursigii waa ku fadhiistay cudurka iyo jiridii ays kursigu ahaa maanta waa faraxsanaa haddii layga qaada mid aan ooynaayo ama aan leeyahay kursigan damac maa kaaga jiro wallaahi xamaraa liiga wacay anoo joogo anoo faraxsanaa imaaday shucuurtayda iyo farxaddayda hadda markaan wareejiyo waxaan rabaa anoo faraxsan inaan muqdisho galo xilku waa meerta bulshadu ka dhexeeya waxaa sax ah in xilka nagala qaado aadaan ugu faraxsannahay waana soo dhowaynaynaa maamulkeenna cusub oo nagula beddelay waxaan rabaa in hal fariin u diro kama calool xumin waa ku faraxsannahay waa soo dhowaynayna waydin soo dhowaynaynaa waa idinla shaqaynaynaa garbihiinnaan taagannaa si sharaf leh oo walaalnimo leh oo dowladnimo ah ayaan idinla shaqaynaynaa dowlad yaqaanaan nahay guddoomiyaha cusub ee degmada afgooye abuukar maxamed cumar muudey ayaa sheegay inuu wax badan ka bedeli doono habsami socodka iyo dhaqdhaqaaqa maamulka degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose guddoomiyahayga gobolkanna waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo odayaasha dhaqanka haweenka bulshada saraakiisha ka soo qayb gashay halkan xil wareejinta ah waxaan kaloo rabaa inaan kasii salaamo guddoomiyahaygii nabadoonkaygii ah guddoomiyihii hore duq magaalada doctor abees buulalow sisiin sheegi waaye abees nabadoonkaygi waaye reer buulalowna isla'ena marka warka masiinka badiyaaw isla roogne biidhinillaahi alkariim isla shaqeeya doonne odayaasha dhammaan siin salaamee waqtiga aad isninka fogaadi xilli adagna ka jirne abuubakar cabdalla bashiir oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka shabeellada hoose ayaa wuxuu amar ku bixiyey in 24 sac gudahooda ay dib u furmaan dhammaan xafiisyada maamulka degmada afgooye xarunta degmada waa in xafiis walba ay furnaataa qolada ku jirta waa inay ka saarta 24 sac gudahooda dadkii ku jira heer gobol waa inay imaadaan degmada marka xarunta gobolka waa inay imaadaan xafiisada dowladda hoose kulli waa inay furnaataa dadka ku jira
محمد حسين عثمان ماذا صومالي كابل تي في أفقوي.